السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دا وضيال ومرك لئي مقال عصب واتكدا ونيسان وربعين تحديقات يوب وركي وقدا بيي باشي هبر قدير انتو دا لقبرا كعيي حرادة دبدميسكا وهنجبات هبار يافلقات دا بإسوقو دراي تليها بوليسكا الصوماليا صلوب أحمد فرن وعيكو ايدين ايان تليا صلوب تاني مركي حلك اللو ديبي ان باشا ايقا اي كسو جيدان oo ilgaar ku hayay isla markaana uu cadaw ku noqday taliyef firin marka la fiiriyo daawadayaal ma waajibaadkiisa ayuu gutay mise wax ka dheeraad ayuu sameeyay waa su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo oo aan halkan ku eegayno hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaa tube nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay تليها بوليس كصوماليا السجع لها أمر كلوجو الري حردة دبدمس كأو هبين كار بندو لوجو صور رجاي إكس كنترول إلا يو إزجويس كبنادر إسلامر كأنا لنا عكلا دقمة مدينة قريبة كم ذا الحري يجونا ودو يكي سوق لي إسلامر كأنا وجدد دوايا حيد إن عد سوق شل وعيه لكن عد كبحذ الحلا أو كليا أفيان واحد لي إذا ماذا بوليس كأي شيء إن ضد كي هل كاسكوهر إذا ماذا بوليس كعوينا يان واحد بعطاء سنجرين أي أمة علينا يان أضيع شيء لكن كا إذا ما ضد كي لشقي لكن دا وضيع حقت وحي هيد ميت تاس كدون وحنا موقن يسي هو يو الصوماليات أو المانيا قف كست أو درين هو ينمو يولد نمو وكجرنا كدم قنيا معها قبيل أمرير هم اللي يهين وهو يو الصوماليات هو ظروف تأي كم وقته oo caruurtoodu dhaawacyaha guriga ay u joogaan oo furmaha ay ku soo dhaawacmeen aabayaashoodii qabay ay dhinteen caruurtoodina agoon ay yihiin maanta oo ay korinayaan waxii sugayeen 200 oo boos in laga siiyo dowladka magaalada Muqdisho sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu u ballan qaaday waxay sidoo kale dadkan sugayeen daawadayaal in madaxweynaha Soomaaliya uu u keeno baabuur ay ku guuraan iyo dhaqaale ay ku dhistaan guryaha ama dhulalka la siin doono maadaama ay cawdeen oo ay yihiin dad masaakiina oo aan xitaa iska bixin karin bajaajta ay ku tagayaan Xamarweyne ama Waaberi ama degmooyinka kale ee gobolka Banaadir madaxweynaha Soomaaliya odayaashii dhaqan ee la fariistay muuqaalkooda horanku ugu soo gudbiyay wuxuu u ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan in 200 oo boos loo siin doono dadkan 200 oo qoys ay degi doonaan oo wax walba oo ay u baahan yihiin loo sameyn doono laakiin taasi way dhicisooday oo waxa muuqata inay soo afjarantay hadda daawadayaal dadka dareenkooda aad ku cabiraya waxay weerarayaan taliyaha booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo ay ku eedeenayaan inuu yahay nin cadaawad gaar ah u haya beeshan halkan laga kiciyay dadkeeda isla markaana uu yahay nin musiiba oo Soomaaliya lagu soo diray waxay qaar kamid ah hooyooyinkan ku habaarayaan in sikin uu ku waayo darajooyinkiisa in xilkiisa sikin uu ku waayo in isagoo shacab ah mar uun ilaahay uu tuso iyaga waxay leeyihiin Sulub Axmed Firin madaxweynaha Soomaaliya amarkan uu isaga fulinayo kama soo bixin ee amar isaga uu iska wato oo kaliya ayaa meesha yaalay sida daraadeed Sulub Axmed Firin wuxuu ku gardarooday beesha Habargeder waxaa sidoo kale hooyooyinkan qaarkood oo ilmeynaya ay sheegeen in hanjabaad joogto ah loo soo diri jiray maalin kasta intii halkan ay degnaayeen isla markaana hanjabaadas ay uga imaaneysay afayeenka booliiska oo ay tilmaameen isaguna cadaabad gaar ah inuu dadkan u hayo laakiin dadka sharciga qaan waxay leeyihiin taliyaha booliiska ma fulin karo amar aan kasoo bixin madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliyana shalay oo arintan ay dhacaysay asmara ayuu iska xaadiriyay oo uu tagay hadaba daawadayaal dadkii Soomaaliyeed way ku kala qaybsameen dad ayaa leh dhul dowladeedan degaya miskiin ayaan ahay adduunka meel ay ka jirto ma laha dhul dowladeed inaad degantahay hadii aad ogtahay ka guur maalinka lagu dhahay ayaad ka guuri lahayd markii in awood lagu adeegsado dowladda xaq bay u leedahay dad ayaa ku dacwoonaya hadaba qaar ka mid ah hooyooyinkii dareenkooda muujiyay bal ila daawo haddii ay cadaw nagu noqdaan hoggaanka booliska si gaar ah uu arkay waa nin Itoobiya ka yimid oo carashishee laga keenay oo shisheeye ku kora waana nicibyahay annaguna waa nicibnahay waxaan leenahay sulubow lagu siibyay oo saacu kaa wareeg sulubow lagu siibyay oo saacu kaa wareeg darashada sida tisakan eeba kaaga qaad saboolo saacad gudaheed ku saabir noqo sabool oo saacad gudaheed ku saabir noqo sabool oo saacad gudaheed ku saabir noqo ilaaha sareeya sababteenna ku ciqaab
سنامي يا هبارك إنه كل سب إلهي وحن كبر يا إن حلك لقى قاعده أو عاد حلو ويدو أو بنايا الله كوكو فريسيو أو سيد على بطلية إسكت دايا إلهي نورك هوسي سكوكي حتى على نقل لي حن بل حوينها وحن لنا وأرد على توضنك دتك إن عاد قارنا عاد نكيف دشيسو قارنا عاد عيرسو حديد دين تو كفريسو إلهي كأبا المريا نو كودو عينك وهبار ما ينمالين بان هل كاسكو صار ولينا وإيسار أنت نقل لي حو نقل لي حو إلقارو نغفيري dadka ada u nax bari ada wax laga waydinayo malbaxsi madaxweena daraatan qaxmay oo guriyeenay ka oradnay alaba bilo dalata dhamaato aan bi ibad ka qoosana aan harsaween aan hooyaween aan la dhahay cagaf aan inta taay haram cadaad timid intaan lagu dili inta kale lagu yeel mudaharaad xabad nooma yareen waa kala oradnay gurigeena aan ka oradnay laba bilo dalata dhamaato aan duur ka soo wareegeen aan soo faas wareerna madaxweena tii daraad yaan oo la celin تي درا دا ويلي دكتينا كموخت الي تينا ما عدا ما مدوغ مدحوينا عصيا وضنا اولادا نو دوكت رفاد ما كرنا مالو والبرفاد ما لغا بحا مالو والبرفاد وضن كيو نوات جرتا اقاح عرقنا يعني وضن كيو نوات جرتا الدولات جرتا الدولات جرتا نوات جرتا انا اقاح رفاد انا اقاح رفاد وما ديانا لعلن haddana dawladda inay noogu jawaabto baabuur waaweyn aan ku xaraashayna sidii rohingyihii camal taas waxa weeyaan ma soconayso dawladdana kama ayna filaynin dawladdu waa dawladdeennii ma ahan in macnaha ay noola dhaqato si ajanabi camal ah dad muwaadileenayna ajanabi anagu ma ahin dad soomaaliyeed anahay madaxweyne taa ma kaa filayno kaamana yeelayno kaamana akhrisanayno madaxweyne naga leexo dad kale naga dhici adiguna mas-uuliyad isamay rohingya ma ahin hana baabi'in dankuuda ku degana dankuud annaga u baahan basaag war badarka meeli karo koob shaam meeli karo ilmaha waxbarasho ma haysta diifkay daadinaya toban toban inaan noo quuro weydo madaxweyne anugu ma aha toban toban masaakiinana toban toban aan degana haddaa guurno meel aan imtixaanka dawladda ka galna ma haysano lacagaa haddeertaan ku guurnana ma haysano maalin dhaweedaana la guuriyo haddana waa soo laaban haddana waxaana la dhooyaa guura xaafadan waa degannahe meelaa u guurna ma haysano meelaa degna ma haysano imtixaan dawladda meelaa ka galeena ma lahan haddaa imtixaanka dawladda haddaa ka baaqanana imtixaan ma gudbeen annaka geeriyaa ka xegna geeriyaa ka xegna la rara geeriyaa ka xegna ma rara la raraayo waa ku dhima karnaa dal maata askarnahay dal maataannahay oo qaxootiya يا بل أقول ما نقانا بل أنا ما نقانا أنا مالك استريا بونسكي فورا نير كيلا نير سالا انتو ناودا ما شو ناودا ويدي تريا بونس مك أنا ما أنا هنا أنا إما هذا هلا عركو ماذا هو هنا عديك إلا ده هذا وشيء هنا إلا ده هذا ورول رول كذتك كدي ديجانك ديجانك ذتك الله بركة هنا هي إلا ده سوا كوكس الله الله بت ماذا هو هنا لأن هاي محكمة واحد محكمة صراع يان واحد روق هذا من الرعفان رعفان كاس ان كور سوينا هذه رعفان كاس ان ودا كوينو وحان لينا هاي دادكو وافسحان يهين وحان لينا هاي دادك ديگان كا عماشان واكو لمن انا كقور وحان كلاو اشيغينا متلاد انا انان هاي سوا دو جهدين بلقات كوا ابر ماشان كما تقيد دونا واكو لمن دونا وحو يري سلو منك اللي دي جري او وحو يري بابور واوينا اللي دين كينا هيا ورمان بدا كلا صعبا حقيا نلو ديگا يعنقا ماشان نلو ديگا يحقيا ويا مقريان كلا ناي انا ما يتوبيان بانا